magaalada muqdisho waxaa lagu furay carwo Samuels qaybteeda labaad waxaana furitaankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimada carwadan oo laga furay agagaarka suuqa weyn ee Hayaad Mall ayaa laga heli karaa dharka dumarka qaybihiisa kala duwan sida agabyada la isku qurxiyo barafuuno iyo dhamaan agabyada dumarku xiiseeyaan maamulaha Samuels Samsam Ali ayaa sheegtay inay soo kordhiyeen xarunta labaad kadib codsiyo kaga yimid macaamiisheeda waxaana ay sheegtay in markii hore ay bulshada caasimada ay u diyaarisay xarun hore waxayna xustay in haddana baahiyo jira awgood ay u soo kordhiyeen xarun labaad inaan xarun labaad ka furno Muqdisho waliba aan ka furno eriida Taleex waxay ahayd codsi nooga yimaaday macaamiisheena oo ahaa inay xamarweyne aad ugu fogeyd oo ku faraxsannahay inaan xarun labaad magaalada Muqdisho aan ka hirgelino horumarkaas iyo horumar kaleba insha Allah waan tiigsanayaa xaruntii hore xaruntan waxay ugu duwan tahay dhanka tayada oo kale waxyaabo kale xaggaas looga barna halkan oo kusoo kordhinay macaamiisheena waxaan leenahay kusoo dhawaada xarunta labaad waa idan kaga furnay Taleex waa mahadsantiin soo dhawaada qaar ka mid ah martidii ka hadashay furitaanka xaruntan ayaa soo dhaweeyay xarunta labaad ee lagu soo kordhiyay Samhouse waxayna tilmaameen carwadan oo kale loo baahnaa maanta waxaan ka soo qayb galnay anoo aad ugu faraxsanahay Samhouse opening-keedii oo ku yaalo Taleex Mall kasoo horjeedka Hayaad Market walaash waxaan leenahay hambalyo ilaahayna ha kuu barakeeyo ganacsigaaga quruxda badan alaabta quruxda badan meesha aad ku iibinaysaa cabaayadaha kabooyinka boorsooyinka marka walaasho waxaan leenahay hambalyo Soomaali maxamed meel kasta joogto waxay ku leeyihiin hambalyo aan waxyaalo horta aan meeshaan aan kasoo koobi karin aan dhihi karin waxaas lugada waxyaalo badan oo gabdhahayna soomaalida aad iyo aad u anfaceyso meesha lagu iibinaa jawhar dahabka bugta dhegta oo aroosyada lagu tagayo barfuunadaha cabaayadaha boorsooyinka intaan ma kusoo koobi karo marka wax badan aadna anfacaayo Zam aynoo keentay waxaan leenahay thank you very much Zam anigoo ah Caayisha Khaliif waxaa maanta kasoo qayb galay xaflada furitaanka qaybta labaad ee Zam House haddii ay kugu dheereed inaa aadid ama adigu doonatid qaybta xamarweyne hadda waxaa lagaaga furay Taleex Mall soo dhawaada kulligiina assalaamu calaykum magacaygu waa Hana Xundibe waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xarunta labaad ee Zam House oo laga furay qaybta Taleex waxaa leeyahay hambalyo waxaa noo sameysay ama noo fududeysay maxala tigitaankii waqtigeen ugu qaadan jirtay xarumahaaga kaleeto waxaa tahay xaqabtiraha haweenka waxaa kasoo qayb galay xarunta Zam House oo laga furay Hayaad Market waa ku faraxsanahay xaruntii labaad inay saaxiibaday furato hambalyo ayaa leeyahay Nafsi Xuseen Cabdi Shabeele TV.